xulafada NATO ayaa sheegay inay bilaabeen inay diyaaradaha F-16 ku wareejinayaan Ukraine si ay gacan uga geystaan xoojinta difaacooda ka dhanka duulaanka Ruushka. Ku dhawaaqista ayaa ku soo beegmaysay iyadoo 23 waddan ee xubnaha ka ah isbahaysiga military ay ku kulmayaan Mareykanka si ay u xusaan 75 guuradii markii la aasaasay NATO. Xogeyaha guud ee NATO ayaa sheegay haddii ay NATO doonayso inay u dagaalanto xurriyadda iyo dimuqraadiyadda inay taa ku muujin karaan Ukraine, iyagoo ka hadlay arrimaha kale ee la filayo dalalka NATO inay ku heshiiyaan si ay sare ugu qaadaan taageeradooda military ee Ukraine. Waxa uuna sheegay samaynta xarunta taliska NATO oo loogu talagalay bixinta kaalmada amniga iyo tababarada Ukraine ee xarunteeduna ay tahay Jarmalka, laakiin leh xarumaha saadka oo ku yaala dalalka bariga Yurub, iyo sidoo kale bixinta nidaamyada diyaaradaha F-16, dejinta heshiisyo amni oo laba geesood ah oo u dhexeeya xubnaha NATO iyo Ukraine, samaynta xarun tababar wada jir ah ee Poland si loo damaanad qaado xidhmo gargaar ah oo dhammaystiran in la hubiyo in ciidamada Ukraine ay haystaan taageerada dhammayska tiran ee NATO. Taageerada Ukraine maaha sadaqo, ayaa uu sii raaciyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in xubnaha NATO ay xoojin doonaan iskaashiga Indo-Pacific si aan u riixno isbahaysiga sii kordhaya ee Ruushka, Shiinaha, Iran iyo Waqooyiga Kuuriya. Xasan Barre Ducaale, CBA TV, Hargeysa.